الله وبركاته ومحمد حسين موسى السيسي بويا حسين خليفة عوض وحا إلي جو حسين خليفة شكله وعلستهي وعلستهي أدى عرستهي حسين خليفة عوض وحا قاد لنا سربرابكي محمد وولد كابكو أولوكو ديقاي قدر لابدكم إلي لابدة سومالي عيك خير بشي وسومالي ومركي قوريسي عيك خير بشي واي وانو فرح سنهي أتي أنا فرح سنهي سومالي سومالي أقول سومالي Somalia waxay ciyaartay laba kulan maxaa dhaa kulan waxa lagu ciyaaray Djibouti ee Somalia ayaa badsay kulan kale maanta waxa lagu dheeli Zimbabwe lagu dheeli waana halka badiyay waxaanu halka badiyay maxaa dhaa 3 iyo 1 ayaa lagu badiyay waana khayaani waqti yar dare wallahi wasabi ilaana di oh waqti uu darleen mo yani baraje aalad baraje asan waqti uu bixleen ee markii ugu horeysi aan ka qab galno waxa waa maxaa dhaa World Cup aan ka qab galno waa ee kulankii ajibeen waxa waa kulankii maxaa dhahaa in aan ku ciyaarnay Djibouti oo kulankii horeeyay goal oo yaa dhali moqta goosha shukunta ay shukunta shukunta ay Omar shukunta ay dhali oo malah khatar soo dhali waxaan fiirsanayna kulankii ugu horeeyay oo markaas aan ku xarkoonay si fiican oo ugu xarkoonay aan ogaanay inaan qaran lahayn ee kulankaas aan fiirsanayna kulankaas waxay ku soo dhamaatay hadii Evers waxa ku badashay Soomaaliya waxana dhaliyay maxaa dhaa Anwar Shakunta ayaa dhaliyay waxa markaas Bologna isku dhigay maxaa dhaa Cabdi Aziz Yusuf oo ka ciyaara Canada markii uu baas fiican dhigay kadibna loo soo korosay Anwar Shakunta waxa uu markaas yeelay daa si yar gumbiya okay kulankaas aan fiirsanayna 2022 They have given themselves lots of scoring opportunities. And the ball once again finds Zimbabwe. Alhamdulillah, welcome to the rescue. Lunga's coming back to defend. And it really just depends. Oh, this is great play. Oh, he's still got the ball. Somalia with a shot. It's a follow-up as well. Brilliant save coming from Chipazizi. Two wonderful saves. Running out of their own half. Looking dangerous, Somalia. There's a good ball to be passed there. That's a fantastic pass now as an opportunity. Somalia. Oh, he unselfishly gets the ball across. What's good, guy? There's the delivery at the far post. Headed away by a Zimbabwean player. Oh, they've stolen it. This is dangerous. Zimbabwe pushing forward. It's 3-1. There's a bit of a block going on. There's the shot. Oh, he saved it. Ahmed comes to the rescue. But it's not over yet. But the players are coming back in numbers. The cavalry has arrived. And now they're... Oh, the ball's been toe-poked back to the goal. Area just around him. And at the other end, Somalia with the cross here. There's the head. reerabka afrika waxa uu ahaa yani hadda laba kulan ayaa taalo maxaa mar waxa loo dhilayaa somaliya marna waxa lagu dhilayaa zimbabwe madama guri lehen waxa markaas tagay maxaa dhaa Djibouti ku xiyaan marka kulankeen labaadna wuxuu ahaa marka zimbabwe ayuu ahaa tayb kulankii saddex ayaa lagu badalay hadii aan markaas badal lehen maxaa dhaa kulankan waa soo bixleen hadii bareej agal lehen waa soo bixleen haddii Soomaali ay badan lahayd maxaa dhaa waxaa loo markaas ay ka qayb gali lahayd 25 koox maxaa dhaa in Afrika uga caansan ayaa ka mid ahayd meeqa loo qaybinaya markaas la 25 waxaa loo qaybin lahaa shan waxaa markaas ay markaas Soomaali macquul ahaa lahayd inay la kulmi lahayd Nigeria oo Nigeria maxaa dhaa South Africa kooxaas oo kale laakiin hadda aawe oo shaqsan haddii sinina kulankii Zimbabwe iyo nay Soomaaliya ay ku dhimaane ciyaarta 3 iyo 1 hal ee
maxaa ee Soomaaliya iyo Zimbabwe mees waso jiraya maxaa dhaa gooshan Ronald Kadadali aan fiirsi karo waxaan rabaa inaan ku bashaalo oo kaliya gooshii uu ka dhalin leesha markaas inta uu soo diyaa okay waxaan kala rabnaa inaan markaas aan u hambalyeeno maxaa dhaa jaliyada Soomaaliya ee magaalada Jidda ee si fiican u ciyaareen waxa markaas ka qayb qaadatay oo maxaa dhaha gacan weyn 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 oo sii safarada ee maxaa dhaha ee Soomaaliya ee magaalada Jidda waxaana ka qayb galay dhalinyar oo markaas firfircoon oo yar mustaqbal leh runtii oo calanka kor u qaaday oo finalna keenay adiga waxa ka qayb gashay waa aragtay oo maxaa sii ay khayrada wallahi khayrada aati aad masuulko rabinkaas markaan la ciyaareeyay ilitere waxaan dareensanahay farxad aadi aad aan dareensanahay maadaama aan halka badiyay bas maadaama waa faraxsanahay maadaama aan imaanay final aan ciyaarnay waa awal mar aan imaano final aadi aan u faraxsanahay alxamdulillah yani ciyaartii waxay ku dhamaatay 4 iyo 9 iyo 4 everanalsi Okay, maxaan dhahaa afari amar aanu ku dhabay maxaan dhahaa waxa kale jabigsis ay markii meesha maxaan dhahaa jabig taageer ahaan mashallah bas bas jamaahiir oo baan alxamdulillah bas aliyo baaya wala okay waxaan fiirsanaa videogii markaas uu duway Xuseen Khalif aya meesha kasoo duway habeenkaasi ana habeenkaas ma aadin waxaan qawaa mashkuur sana hadii aan aadna waa ogaal heeden blog fiican aan sameyn lahaa laakiin se waxa markaasi waxaan dhaahay soo duway Xuseen Khalif Xuseen Khalif waxa waa saaxiibkii waa wax walba aan jeclahay waxa waa beesha ay soo dhigayaa waa fiirsanaa waxaan dhahaa Soomaaliya iyo Eritrea waa jaaliyada ku nool magaalada Jidda markaas la ciyaareysay maxaa dhaqo jaaliyada Eritrea oo finally ahayd markaas finally soo gaarnay ba final dad badan ay soo badanay waa arkayna markaas Allah tabaarak Allah inta waxaan ka arkayaa maxaa dhacay salaamaya Xuseen Khalif oo salaama akala oo ku jeeda zimbaana ku jeeda waxa kale oo jeeda maxaa dhacay maxamshe smaage ayuu jeeda maxamshe smaage ayaa maxliis shanta farooda ku salaama waxaan halkan ka arkaynaa Cali Abdulqadir Ciyo ayaa la magac dhacay Ciyo Halaal wa Cali oo ku salaameena waxa kale oo markaa meesha uu jeeda Muya ayaa ugu jeeda asigana markaas iyo Muya hadii aad subscribe ku dhufa haweenkaasi waxa ay ku baxeen bas ay ku baxeen anan way igtagay sax bas aan ku baxna sisi do Allah igtay mo mesh atme ayan ka sidii ani ay wada lahayda walaa badal laakin si kasta ay atbu waxa faraxsanahay guusha ay gaareen oo meesha ay soo gaareen ayan faraxsanahay waxaan nahay Soomaaliya calan ayaan naga dhixay sax sax in maxan dhaha waxaan dhahayna hambaliyo marka halkaan ayaa gaartin marka kale waxaan soo xigo insha Allah waxaan rajaynaynaa in sidan isdiga fiican inaan ku badino insha Allah oo yaani banka xitaa yaani bloonigana waxaan ka bedelno dhan walbina waxaan ka bedelno insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadkan soo socda inaan koob insha Allah safarada aan dhigno insha Allah hadii aan dhigno ka waran ya hadii aan dhigno ka waran ee loo sii fiicna leh sii fiican tahay leh say help us with you get okay meesha sayo ku soo jareena hadii uu muqaalkan ku ajibiyo waxa saaraysa subscribe kar like kanaha akii iloobin hadii aad fikrad kale noo haasid maxan dhahaa in comments ka hoos loo soo qor waa aniga iyo maxan dhahaa Xuseen Khalif oo caawada idin leh